haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi dhawariyaal kusoo dhawaada casri media fadlan aad yaan uga cusubtaa subscribe saaro ku beelka furada wararkii ugu dambeeyay war degdeg ah oo caawa fiidkii soo baxay ayaa sheegaynaya oday aan ah halkaasi lagu dilay magaalada dhuusamareeb ay direen ciidanka ra-iisul wasaare xasan cali qeyre uu geeyey magaalada dhuusamareeb ayaa ninkaasi si toosa caawa u dilay allaha u naxariistay cabdiraxmaan maxamuud siigaale oo ahaa nin oday ah oo goordhow lagu dilay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka ee galmudug isla markaasina ninkaasi ay dileen ciidankii uu geeyey nabad sugidda ee madaxa ee u geeyey ra-iisul wasaare xasan cali qeyre madaxweyne farmaajo dilka marxuumka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda dowladda soomaaliya ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee goordhowed halkaasi la geeyey si ay ciidamadaasi u ilaaliyaan amniga ra-iisul wasaare xasan cali qeyre warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilka u dhacay waxaana la sheegay in markii dilka uu dhacay ay ciidamadu xaafadda ka tirsan magaalada howlgalka ka wadeen isla markaasina ninka la dilay oo ay la socdeen xaaskiisa iyo qaar ka mid ah caruurtiisa uu xabad ku tiriyey askariga ka tirsanaa ciidanka howlgalka ku jiray sidaasina ay xabadda ugu helayshay isagoo isla goobtaasi ku dhintay si kastaba ha ahaatee askariga ayaan la ogeyn sababta oo si toosa xabadda ugu riday halka qaar la leeyahay istaag ayaa la yidhi warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilka u dhacay ayaa waxa ay sheegeen in ninka dhintay ay ciidamadu ku amreen inuu istaago balse uu maqli waayey maadaama uu dhigo la'aa marxuumka sidaasina ay toogashada ku dhacday ayaa la yidhi askariga ka dambeeyey dilkaasi ayaa isla goobtaasi waxaa ka qabtay ciidamada dhuusamareeb haatana la hayo welina laamaha ammaanka magaalada dhuusamareeb kama hadlin dilkii loo geystay marxuumkani caanka ahaa meeshaasi allaha u naxariistay marxuum cabdiraxmaan ayaa kasoo jeeday qoys lagu magacaabo reer siigaale oo caanka ah magaalada dhuusamareeb wuxuuna hadda ahaa nin oday ah isagoona ilaa iyo yaraantiisii harqaanlo ku ahaa jiray magaalada dhuusamareeb oo halkaasi kaga shaqaysan jiray dhanka kalena ka mid ahaa odayaasha magaaladaasi caanka ka ah ee halkaasi joogo si kastaba ha ahaatee ciidamada nabad sugidda ee halkaasi la geeyey ra-iisul wasaare qeyre ayaa iminka ugaarsasho ka wado odayaasha dhaqanka si kastaba ha ahaatee ninkaasi ayaa iminka gacanta lagu hayaa dhinaca kale musharax cali ciid oo kusii jeeda dhuusamareeb iyo diyaar garow lagu soo dhaweynayo soo dhaweyntiisa magaalada dhuusamareeb waxaa la filayaa in dhowaan magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug gaaro musharax cali maxamed ciid oo taagan qabsashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug isla markaasina ay ku loolamayaan rag aad u fara badan musharaxan oo maalmihii lasoo dhaafay kusugnaa magaalada muqdisho ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada dhuusamareeb ee halkaasi uga bilaabo ololihiisa doorashada kursiga madaxweyne ku-xigeenka sida aan wararka ku helayno magaalada dhuusamareeb waxaa ka socda diyaar garowga xoog leh oo lagu soo dhaweynayo musharax maxamed musharax madaxweyne ku-xigeenka galmudug taageerayaasha musharaxa ayaa isugu lama imaan sihiisa garoonka isla markaasina ay doonayaan inay si weyn usoo dhaweeyaan si kastaba ha ahaatee galmudug ayaa xiisada doorashada ka socotaa isla markaasina lagu loolamayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale loolan xooggan oo ka jira nabad iyo nolol halkaasi waxay rabtaa inay guul ka gaarta laakiin noqon maysa inay guul ay ka gaarta mucaaradka ayaa inta badan xildhibaanada haysta isla markaasina musharaxiinta ugu cad ay yihiin mucaaradka haddii farmaajo halkaasi uu ku guul daraysto waxaa hubaal ah inuusan mar kale kusoo laaban doonin kursiga dowladda federaalka soomaaliya ee filla soomaaliya haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada canansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furadaa wararkii ugu dambeeyey shacab aad u fara badan ayaa aad u dhabsaday isla markaasina ka falceliyey safarka degdegyada ah ee madaxweyne farmaajo dalka ku baxay isla markaasina falcelin iyo si la yaab le aada loogu bixiyey shacab si caro leh uga falceliyey safarada madaxweyne farmaajo uu mar qura isla markaasina markii uu kasoo laabtay eletriya isla markiina u aaday dalkaasi cumaan shacab dhibsaday safarada dibadda ee madaxweyne farmaajo ayaa si caro leh ugu falceliyey qoraal lasoo dhigay barta facebooka filla soomaaliya oo lagu sheegay in madaxweynaha uu baxay dalka cumaan isla markaasina falcelin la yaab leh boqolaal soomaali ah halkaasi ka falcelisay intooda ay wada ahaayeen caro iyo ma aragtay mucaarad ah madaxweyne farmaajo ayaa halkaas uga qayb galaya aaska suldaan khaamuus bin sayid oo jimcihii geeriyooday hase yeeshee shacabka ka daalay safarada tirada badan ee madaxweynaha ayaa jawaabo kulul ka bixiyey isla markaasina aan soo koobi doonaa dhallinyaradii halkaasi jawaabta siisay madaxweyne farmaajo
madaxweyne farmaajo ayaa inta uusan xilka qaban aad ugu dhaliili jiray madaxweynaha xasan sheekh maxamuud inuu hantidii ummadda safar ku dhambeeyey ayaa 3 sano gudahood safray in ka badan intii uu safray xasan sheekh maxamuud 4 sano waa 2 sano oo keliya farmaajo inta uu safray waxay u dhigantaa 4 sano oo madaxweyne xasan sheekh uu safray hase ahaatee halkaasi uu ku dhaliili jiray shacabkii reer muqdisho oo aad u nacay safarada tirada badan iyo beentii farmaajo kacdo shacab ayaa halkaasi laga yaabaa inuu ka dhaco qoraaladii shacabka ugu falcelinta safarkan ayaa waxaa ka mid ahaa kow ikhra cabdiqaadir cabdulla waxay tiri kuwa agtiisa ku dhammaado weligiis asoo u tacsiyeyna ayaa yaa arkay uu yidhi oo mas-uulka ka yahay hase ahaatee safar badanaa balaayada ibraahim axmed waxaa uu yidhi lacagta safaro badan oo qiimaha lahayn lagu galaa macruurta gaajada u dhimanayso maa lagu la siiyo ayuu yidhi ama lagu quudiyo cabdiqaadir abuukar 4 sano afar sano safar ayuu ku dhammaystay siyaasi soomaali ka xun oo ka been badan weligay ma arkin wuxuu yidhi saad ali ayay waa gabar saad ali middaan la yaabay ayaa ahay tiri dhaqaalaha dowladda soo gala maxaa siyaasiyiinta keliya ku ekeeyey oo masaakiinta ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta qaraxyada eheladooda maxaa wax loogu qaban la'yahay keliya nin dhargan oo wax ka maqnayn ayaa loo sii dhammaystiraa maskiin allah ku maqan ayay tiri dahabukiin cabdiraxmaan waxay tiri asagaba tacsi badan u taalaye muxuu uga qaybgali waayey ayay lidhi midda kale safar qarash ku bixi maayo oo masaakiinta ayaa siin ma sidan bay dhashay uu yidhi ay dhahday awalba kursi doon buu ahaa wax la aamino ma jira bisinka ayay tiri maxamuud shaacir waxa uu yidhi tacsi iyo baroordiiq boqor carbeed oo dhowr beri ka hor dhintay uu safarka waxa uu dhammaan inuu murugada la qaybsado uu yidhi boqolaalka soomaali ah ee adduunka lagu ciqaabayo iyagoona waxba galabsan ilaa haddana cisbitaalada ka buuxa ayuu yidhi maxamed deyo oo ah nin caana islamarkaasina fanaan ah waa baxay iyo waa soo degay leemaa lagu jiraa 9-ka ayuu yidhi cabdinaasir guure digfeer dhaawacyadii soomaaliyeed ayaa yaala uu yidhi waa booqan waayey meyd cumaan ahna waa kaas madaxweynaha tacsi ugu si degdega ugu baxay asigoo saacado gudaheeda joogo magaalada muqdisho oo kasoo laabtay elitriya dayman sheekh axmed wuxuu yidhi madaxweyne ma ogtahay uu yidhi xalay 3 caruur ah inay gaajo ugu geeriyooday in ka badan ay ku jiraan wuxuu yidhi in ka badna ay jiri karaan uu yidhi adigana waa iska socotaa oo maalaa yacni ayaa u socotaa tuuti tima yare waxaa habooneed intuu tacsida boqorka geeriyooday ka qaybgali lahaa inuu saaka ku baxo caruurtii hareeraha muqdisho gaajada ugu geeriyootay qaarna baahida la iliitaan iminkana baahi hayso cabdiqaadir ali fantastic waxa uu yidhi subxaanallah safar badanaa oo tayo yaraa madaxweyne farmaajo aaway doodii uu ku doodi jiray waagii uu ahaa shacabka kuna doodi jiray safarada badan maahin wax wanaagsan isagoo inagu qancinaya in safarada badan ay ku baxaan qarash fara badan iyo waqti qaaliya waryaa alla yaqaana oo na dhaafiyo siyaasiyiinta beenta badan ee alla ka baqayn ayuu yidhi sida madaxweyne farmaajo cabdifataax ibraahim cumar alla ceeb weynaa oo yidhi damiir xumaa weli kamu wuxuu yidhi weli kamuu qayb galin uri tacsida shacabkiisii lagu laayay qaraxyada iyo ardaydii hadda u dambeysay walle siyaasiyo ku bartay mar dambe nama qiyaani kartid ayuu yidhi si kastaba haatee meeshaasi waxaa ka muuqda kacdoon fara badan oo shacabka kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo taasi waxay muhiim u tahay qoraalka filla soomaaliya ay soo dhigtay 98% shacabkii inay dhammaan eedeeyeen habaareen ay dhaheen madaxweyne farmaajo waa khiyaanoole dhinaca kale waqtiga la qabanaya doorashada guddoonka baarlamaanka galmudug oo la shaaciyey guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa soo saaray jadwalkii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka cusub ee galmudug xubnaha guddiga oo ka kooban 15 ruux ayaa kulan ay gelinkii dambe ee maanta ku yeesheen magaalada dhuusamareeg waxay ka soo saareen jadwalka oo si wada jir ah u saxiixeen warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu caddeeyey shaxda maalmahan iyo qaabka ay u kala horeyso hanaanka loo marayo doorashooyinka guddoomiyaha iyadoo lagu soo gabagabayn doono 4 maalmood gudahood sida ku cad warqadani hanaanka lagu soo dooranayo guddoomiyaha ayaa la gudagalayaa maalinta berrito ah 14-ka bishan iyadoo ilaa 15-ka loo qorsheeyey in la qabto
إن أراجيدا مشرحين تقدوميها مالين تحت ألف إتمان كبشان أيا لغو عديي ورقدا إن لغو صوت جب جبين دانو دقيسي خطب لها مشرحين تقدوم كبارلوان كجلمدوك قدام بين تي دارشون كقدوميها بارلوان كيوكو حجين نديسا أيا لخبن دانا تمر إتمان بشان جنايو إيادو إسلام مالين كاسنة لغو عدين دانو ورقد إن حل كاسي لورد دارين دورا أيها الوغيري سيكا سباها آهاتي هل كانت دابانيسان على سيدة ميريا دردر عصوب أيها كسرعتا ننك كلا حاف أيها وحالي ليا هاي هل كاسي بوحو كريس دونا مامول عصوب هذا دي دورتان هذا المقالة النبتين وايو بابورت هو ويني يعني كذلك قلي جد الحراي مجرعي والله ثم والله والله ثم والله